Bisharo, Bisharo, Bisharo. La mande de Wena Somalia et Konol Magala de London, Io Nawahigeda, Wahan Ugu Bisharinia. In restaurant Tega Anka Elago Magabo, Brothers 1 and 2 Restaurant. Dipo Habin Logusemi. Brothers 1 and 2 restaurant oo ku kula yaala xaafada Hayes iyo Tottenham waxaa lagu soo kordhiyay raashin aad iyo aad runti ay Soomaalidu ay muddo ay ka sheekeen doonaan isla markaasina aad u macaan Brothers 1 and 2 restaurant waxa idin hayaan raashinka Soomaalida ay markaas ugu horeeyo hilibka briska baastada suqaarka canjeerada ama looxda qof waliba sida uu yaqaano sabayada sidoo kale mufo somali capretto suqaar arosto lahmu mandi sidoo kale briska canka ee lagu magacaabo biryani ama ay soomaalidu ay yiqaanaan surbiyan sidoo kale brothers 1 and 2 restaurant waxa idin hayaan oo ay ku soo kordhiyeen health food raashinka caafimaadka u wanaagsan siiba kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo qudarta brothers 1 and 2 restaurant waxa kaloo ay ku soo kordhiyeen hoolal aad u qurux badan oo aad markaas ku samaysan karto aroosyada iyo xafladaha haddii arooskaaga aad doonayso in dooraba in laga sheekeeyo waxaa idin hayaan raashinka kala duwan ee aroosyada iyagoo mar waliba si wanaagsan ay ku soo dhaweyn doonaan dhalinyaro si wanaagsan loo carbiyey isla markaasina farxad iyo wanaag markaasuu kugu soo dhaweyn doonaan Brothers 1 and 2 restaurant waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Hayes iyo xaafada Tottenham haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan fadlan la xiriir ciwaanka iyo taleefanka shaashadda kaaga muuqda waa maqaayadda Brothers 1 and 2 restaurant Brothers 1 and 2 restaurant